hoyga Muuse Cabdirashiid waa guryihii hore ee Soomaalida, wuxuu leeyahay dayr weyn oo qoryo ka samaysan. Guriga gudihiisa waxaa ku dhex yaal mundullo badankoodu ka samaysan cawsduur la qalajiyey. Laba kaliya ayaa leh saqaf jiingad ka samaysan. Haddii aad gudaha u sii gashidna xayndaabka guriga, waxaa si weyn uga soo uraya digada xoolaha. Xabiiba, lugaha ayay dhulka ku jiidaysaa, daal ayaana wejigeeda ka muuqda. Waa xaamilo bilo dhammaysatay, waxayna u muuqataa mid hawli daashatay. Hase ahaatee, wiilka yar ee ay xambaarsan tahay ayaa dareenkaaga soo jiidanaya. Waa ilmo taag daran oo indhihiisuna ay huruud u egyihiin. Horta intaan weera janaral aan geyn farmashiyankii oo magaaladan dhexdeeda. Farmashiyankii markay intay lacag ay qaateen, ay idheen cunugan wuxuu qabaa infection-ka dhiig iyo malaria. Daawihiis iyo leenkii ku xiri waayeen. Bas waan iska qaatay daawo cabitaan ay soo siiyeen. Daawadaana wata markoo alta u yeer ilaa isbitaalkii inaan la ordo. Isbitaalkii markaan saa u geeyay, markoo baaritaan ay ku bilaabeen. Waxay idheen cunugan farmashiyankii keenay dhaw warramay. Malaria ma qabo, infection-ka dhiigana ma qabo, waa dhiig la'aan. Wuxuu indhaha u gudbinayaa. Dhiiga lagu xiri. Cunugu waa serious. Dhiigina oo loo keeno waa. ani kaliyana wadaagan bas waxaan dhahay dhiig cunuga dhiig wuxuu iiga badbaadi karoon siin kara ma laha maya dhiig lagu xiro ilaa dhiig u baahan cunuga bas waan soo qaaday meesha isbitaalka dhiiggii waan diiday hadalka dhiig shubista ayaa cabsi geliyay xabiibo iyo saygeeda muuse dhiigga ma ka saay meesha laga keenay bacdii sidaasaan u diiday wuxuu yahay maqaan haddii lagu shubo cunugu wax kastuu iska noqon karaa qofku dhiiggiisa meel laga keenay anama ka saay inuu qof qamracbaay u yahay qof baqti cunay u yahay qofku waxaa la arkaa inuu tuug ahay qofkan waxaa la arkaa wuxuu ay hoobaya aqaanaa inuu aqlaaq xumahay wixii kulli dhaktariin nay fiiriyaan lagama fiirin karo waxaan la fiirina caafimaadka qofka sooma cunugu waxaa dhici kartaa inaa dhow kale dhiiggaas xunoo lagu shubo uu dhib u keeno tarbiyad ha ahaat cunugu inuu iskoris bakaa noqdaba oo dhiig iskoris lagu shubo falcelinta noocan ah waa mid walaac ku abuureysa shaqaalaha caafimaadka ee halkan ku sugan ceebla cali waa shaqaale caafimaad oo shaybaarka ku shaqaysa kuna sugan magaalada gaarisa waxaan rabaa inaan bulshada soomaaliyeed ama dadkaneyta reer gaarisa inaan u sheego waxyaalaha aaminka ay iska aaminayn oo dadkii oo badan ma aha laakiin dad qaar waxyaala ay aaminsan yihiin yacni inay qofkaneyto akhlaaqda uu u dhashe uu u gudbin karo qofka kale haddii oo dhiiggiisa lagu siiyo qof oo maadaama camal waxaan ka soo qaadanaa qof tuug eh amasena iska qamracab eh hadduu imaado uu caafimaadkiisa sax yahay annaga waan ka bixinaynaa dhiig oo markay kueshonay aan marino oo wax kasta uu ka baaso dhiig waan ka baxsanayna waa la soo baaray dhiig oo saafi marka waxay saatay soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin qofkan waan garan jirnay waa tuug u ahaay amasena qamri iyo waxaasuu cabaa wixiiyuu u gudbinay waxyaalahaas ma jiraan dhaqanka laiskuma gudbiyo dhiigga xaggiisa marka saasaan ogeysiinaynaa dadka soomaalida hase ahaatee dhibku intaas kuma eka dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa ma haystaan dhiig ku filan oo dadka ay ku shubaan marka loo baahdo celcelis ahaan cisbitaalku waxa uu u baahan yahay ilaa 400 oo yunit oo dhiig ah bishiiba hase ahaatee inta badan ma helaan dhiig intaas le'eg si loo badbaadiyo dadka naftooda si kastoy ahaataba waxaa loo baahan yahay in dadaal loo galo sidii wax looga dhaadhicin lahaa dadka shakiga ka qaba bixinta dhiigga iyo ku shubistiisa labadaba dhakhaatiirtana marka laga soo tago tababarkooda dhanka caafimaadka haddana jidka keliya ee u furan in dadka ay wax uga dhaadhiciyaan waa diinta waayo bulshadani waa muslimiin diinta ku adag horta dadkeena weli ma ilbixin weli way dambeeyaan wax fara badan oo ku saabsan isbitaalada iyo dhakhaatiirta dadkeena weli may fahmin dadkeena weli arrimaha way ka dambeeyaan waxay u baahan yihiin weli wacyigelin iyo inay warbixin fara badan ay uga baahan yihiin xagga dhakhtariinta iyo xagga culimaauddiinka way jiraan dad fikrad khalad ah ka qabo oo aaminsan haddii dhiiggaa lagu shubo inay si kale noqonayiin ay ku xanuunsanayiin ama ay ku jiranayiin marka aniga waxaan leeyahay dadka fikradda iyo arrintaa noocaas qaba waa khaldan yihiin saxna ma aho wax sababa u diiday maalaho dhiigga in lagu shubo diinteennana waxa kama qabo hase ahaatee fariinta noocan oo kale ah wakhti dheer ayay qaadan kartaa inay gaarto dadka sida muuse iyo xabiibo oo kale ah waxay haatan sugayaan cunugoodii toddobaad oo caloosha ku jira waxaana weli ka daadegila in cunugooda xanuunsan dhiig lagu shubo mana u lahan mudnaanta koowaad haddii xataa wiilkooda uu dhimanayo hoyga Muuse Cabdirashiid waa guryihii hore ee Soomaalida wuxuu leeyahay dayr weyn oo qoryo ka samaysan guriga gudihiisa waxaa ku dhex yaal mundullo badankoodu ka samaysan cawsduur la qalajiyey laba keliya ayaa leh saqaf jiingad ka samaysan haddii aad gudaha u sii gashidna xayndaabka guriga waxaa si weyn uga soo uraya digada xoolaha
xabiiba lugaha ayay dhulka ku jiidaysaa daal ayaana wajigeeda ka muuqda waa xaamilo bilo dhammaysatay waxayna u muuqataa mid hawli daashatay hase ahaatee wiilka yar ee ay xambaarsan tahay ayaa dareenkaaga soo jiidanaya waa ilmo taag daran oo indhihiisuna ay huruudu egyihiin horta intaan wala janaror angeyn farmashaankii oo magaalada dhexdeeda farmashii markay intay lacag ka qaateen ee idheen cunugan wuxuu qabaa infectionka dhiig iyo malaria daawihiis iyo leenkay ku xiri waayeen bis waan iska qaatay daawo cabitaan isoo siiyey daawadana wata markoo altown u yeeray ilaa isbitaalka inoo la ordo isbitaalka markaan saa u geeyey markoo baaritaan ay ku bilaabeen waxay idheen cunugan farmashaan hadka keenaa dhawo warran malaria ma qabo infectionka dhiigana ma qabo waa dhiig la'aan wuxuu indhaha u gadinaya dhiiga lagu xiri cunug waa serious dhiigna allah keena waa ani kaliyana wada igan bas waxaan dhahay dhiig cunuga dhiig wuxuu iga badbaadi kaloon siin kara ma laha maya dhiiga in lagu xiro ilaa dhiig u baahan cunuga bas waan soo qaaday meesha isbitaalka dhiiga waan diiday hadalka dhiig shubista ayaa cabsi geliyey xabiibo iyo saygeeda muuse dhiigga ma ka saayo meeshii laga keenay bacdii sidaasaan u diiday wuxuu yahay maqaam haddii lagu shubo cunugu wax kastuu iska noqon karaa qofku dhiiggiisa meel laga keena ana maka saayo inuu qof qamracbaay u yahay qof bakti cunay u yahay qofka waxaa la arkaa inuu tuug ahay qofkan waxaa la arkaa wuxuu ay hobaya aqaanaa inuu aqlaaq xumahay wixii kulli dhaktariin may fiiriyaan lagama fiirin kara waxaan la fiirina caafimaadka qofka soo maha cunugu waxaa dhici kartaa inaa dhow kale dhiiggaas xunoo lagu shube uu dhib u keeno tarbiyad ha aad cunugu inuu iskoris ba kaa noqdaba oo dhiig iskoris lagu shubo falcelinta noocan ah waa mid walaac ku abuureysa shaqaalaha caafimaadka ee halkan ku sugan ceebla cali waa shaqaale caafimaad oo shaybaarka ku shaqaysa kuna sugan magaalada gaarisa waxaan rabaa inaan bulshada soomaaliyeed ama dadkaneyta reer gaarisa inaan u sheego waxyaalaha aaminka ay iska aamineen oo dadkii oo badan ma aha laakiin dad qaar waxyaala ay aaminsan yihiin yacni inay qofkaneyto akhlaaqda uu u dhashe uu u gudbin karo qofka kale haddii oo dhiiggiisa lagu siiyo qof oo maadaama camal waxaan ka soo qaadanaa qof tuug eh amasena iska qamracab eh hadduu imaado uu caafimaadkiisa sax yahay annaga waan ka bixinaynaa dhiig oo markay kweshoni aan marino oo wax kasta uu ka baaso dhiig waan ka baxsanayna waa la soo baaray dhiiggoo saafi marka waxay saatahay soomaalida qaar waxay aaminsan yihiin qofkan waan garan jirna waa tuug buu ahaay amasena qamri iyo waxaasuu cabaa wixiiyuu u gudbini waxyaalahaas ma jiraan dhaqanka laiskuma gudbiyo dhiigga xaggiisa marka saasaan ogeysiinaynaa dadka soomaalida hase ahaatee dhibku intaas kuma eka dhakhaatiirta halkan ka shaqaysa ma haystaan dhiig ku filan oo dadka ay ku shubaan marka loo baahdo celcelis ahaan cisbitaalku waxa uu u baahan yahay ilaa 400 oo yunit oo dhiig ah bishiiba hase ahaatee inta badan ma helaan dhiig intaas le'eg si loo badbaadiyo dadka naftooda si kastoy ahaataba waxaa loo baahan yahay in dadaal loo galo sidii wax looga dhaadhicin lahaa dadka shakiga ka qaba bixinta dhiigga iyo ku shubistiisa labadaba dhakhaatiirtana marka laga soo tago tababarkooda dhanka caafimaadka haddana jidka keliya ee u furan in dadka ay wax uga dhaadhiciyaan waa diinta waayo bulshadani waa muslimiin diinta ku adag horta dadkeena weli may ilbixin weli way dambeeyaan wax fara badan oo ku saabsan isbitaalada iyo dhakhaatiirta dadkeena weli may fahmin dadkeena weli arrimaha way ka dambeeyaan waxay u baahan yihiin weli wacyigelin iyo inay warbixin fara badan ay uga baahan yihiin xagga dhakhtariinta iyo xagga culimaauddiinka way jiraan dad fikrad khalad ee ka qabo oo aaminsan haddii dhiiggaa lagu shubo inay si kale noqonayiin ay ku xanuunsanayiin ama ay ku jiranayiin marka aniga waxaan leeyahay dadka fikradda iyo arrintaa noocaas qaba waa qaldan yihiin saxna ma aho wax sababa u diiday maalaho dhiigga in lagu shubo diinteennana waxa kama qabo hase ahaatee furriinta noocan oo kale ah wakhti dheer ayay qaadan kartaa inay gaarto dadka sida muuse iyo xabiibo oo kale ah waxay haatan sugayaan cunugoodii toddobaad oo caloosha ku jira waxaana weli ka daadegila in cunugooda xanuunsan dhiig lagu shubo mana u lahan mudnaanta koowaad haddii xataa wiilkooda uu dhimanayo